taageerayaasha xisbiyada u cidiyo waddan ee magaalada cirgaab ee xarunta gobolka sanaag osaka isugu soo baxay mudaharaadyo selmiya, kuwaas oo ay ku dalbanayaan in doorashada madaxtooyada waqtigeeda lagu qabto. Waxayna taageerayaashu isugu soo baxeen sharacyada iyo waddooyinka halbowlaha u ah magaalada cirgaabo, iyagoona ay taageerayaashu dareenkooda u muujiyeen si nabadgelya, isla markaasina socod lug ah ku soo maray suuqyada magaalada cirgaabo, iyadoo ciidamada ammaankuna ay dhinac socdaan. Waxaana intaasi kadib warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah ee ucid iyo waddani, iyo sidoo kale taageerayaashii isu soo baxa sameeyey. Mudaharaadkii selmiga ahaa ee labada xisbi mucaarad, xisbiga ucud iyo xisbiga waddani, ay ilaamiyeen khamiista oo bisha 11-keeda inuu dhaco oo maanta ku qabsoomay gobollada Soomaali, lixda gobol ee Soomaaliland, degmooyinkooda iyo tuulooyinkooda ka qabsoomay. Runtii aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa taageerayaasha labada xisbi ee shucuurtooda soo bandhigay oo muujiyey cuduudda iyo hanka ay u hayaan xisbiyada mucaaradka oo soo bandhigay shucuurta iyo baahida ay u qabaan doorashada. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idin soo dhoweynaynaa sidaa aa u soo bandhigteen cuduuddiinna, sidaa aa shucuurtiinna iyo dareenkiinna u muujiseen, muwaadilnimada aa u muujiseen. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan runtii yana u mahadnaqayaa labada xisbi mucaarad, madaxdooda heer qaran iyo heer gobolba, oo runtii si weyn aad iyo aad ugu hawshooday arrintan, oo u tanaasil badan sameeyey, oo u sameeyey xukuumadda iyo xisbiga kulmiye, xukuumadda iyo xisbiga kulmiye. Laakiin marra ma durkin. Waxaan leeyahay runtii shacabka reer Soomaaliland dhammaan lixda gobolba, waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaynu haysanaa oo ummadda ka iminayna waa nabadgelyo iyo madax bannaani baynu haysanay. Xurriyatalqowlku waqtiina wax la yidhi dadka ma hadli kartaan, kii hadlaba jeel baa lagu riday, xabsi buu ku jiraa. Waxaanu leenahay dhammaan waxaynu dadka adduunyada ka iminaynay waynu haysanay nabadgelyo ahayd, nabadgelyada inoo ilaaliya walaalayaal. Mudane iyo Murwoba waxaanu faraynaa, oo baaq dheer iyo midaababa ku faraynaa inay nabadgelyada ilaalisaan, inay nabadgelyada u hoggaansataan, inay u hoggaansataan heshiiskii ay galeen labada xisbi qaran, madaxdoodu iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii la socday ay ku heshiiyeen inay u hoggaansataan baanu idin faraynaa. Waxaanu kaloo idin faraynaa mar walba iyo mar saddexaadba inay nabadgelyada inoo ilaalisaan, inay nabadgelyada inoo ilaalisaan. Waxaanu runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdina fariintan u direynaa waxay tahay, waxa la yidhi mudane madaxweyne waa soo xidhay albaabadii doorashooyinka, waa igu horeyso doorashada madaxtooyada. Waxaanu leenahay fur albaabka, albaabka fur, albaabka fur. Waxaan kaloo leenahay madaxweynahan u direynaa wuxuu tal cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaacay, nin oday ahoo helu xag maaha. Oo reer cirgaababa wuxuu yidhi iyadoo nin caaqil isagoo ka cabanaya oo cadaalada ra uu ka dareemay, wuxuu Cumar Maxamed ka wada reer caaficiil buu la tagay ceelka gaalada. Cumar Maxamed ka wada carucuradadiisii ilma cali caraabada bari caru ka degayaan adiguyo annaguna raba caadila cararri waa dhowe adigoo cidluun ba isku hari ciidda maxaaseed. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne sheer samatel ka wada carucuradadiisii adiguiyo cidluun ba isku hari ciidda gabiley ba isku hari. Waan leeyahay mudane madaxweyne haddaad ka dan weydo sidaa haddaad saa ka dan weydo, waxaanu leenahay mudane madaxweyne sharciga u soo laabo, sharciga u soo laabo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay sharciga u soo laabo. Madaxweyne si nabadgelya baad ku timi, doorasho xor iyo xalaala baad ku timi. Darka waxaanu leenahay madaxweyne carqalad ha gelin. Waxaanu leenahay doorashooyinkii qabo, waxaan leenahay doorashada waqtigeedii ku qabo ayaanu madaxweynaha leenahay. Waxaan leenahay madaxweyne muxuu ahay sidan kursi lagu haysan maayo, muxuu ahay foodana kursi lagu haysan maayo, sharciga oo lagu tuntuna kursi lagu haysan maayo. Laakiin kursiga ee bulsha muxuu ahay ku dooratay si sharci iyo nabadgelyaba lagugu doortay, dadku fartooda iyo codayn bay ku baad ku timi kursiga. Waxaanu jecelnahay in taymkaagii iyo waqtigaaga muxuu ahay aad ilaashato oo aad qaadato dalkan carqalad gelin. Waxay Soomaalida ku mahmaadaa laba lagama tago baa layidhi, lagama fogaado nin cilmi leh iyo nin caqli leh, midna lagama fogaado. Maanta waxaynu ognahay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Muuse hogaamiyo dadkii cilmiga lahaa qof kama jooga waa ogtiin, culimadiiba ugu dambeysa meel walba ka qaylinaysa oo waa ka warhaysaan.
een maxuu ahaayey nin caqli lina lama joogo madaxweynuhu sidan wuxuu wado cid la talinaysa oo caqli li xukuumaddiisa kuma xeerno oo ogtiin war waxaanu leenahay madaxweynaha war meesha maanta ku ceeboobin cimri tagay ceeb laguma sagootay bay soomaalida ku mahmada war waqti kuma hadhin meesha ceeba ka qaadin baanu leenahay saaka wa maalint waxa la isugu soo baxay dhammaan dadkan waxay isugu yimaadeen inay difaacdaan dimuqraadiyadda qaranka inay leeyahay ciddii doorasho diida waa qarandumis midda labaadan maanta kelmadeedan uga faa'idaysanaya wax weeye muuse biixi iyo xukuumaddiisu marar badan waxay ku soo celceliyaan cid ku tirsan yahay soomaaliweyn ama uu xidhiir la leeyay cid soomaaliweyn kaliya ma oga in arrinka soomaaliweynta inay nagaga dhinteen boqolaal iyo kumanaan cafuura oo lagu leeyay iyadoo loo eedaynayo soomaaliweyn kelmadda iyadoo lagu soo cesho waxay ka dhigantay iyadoo la iclaamiyay dagaalka dhammaan dadkii caruurtooda lagu laayay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka sanaag waxaan anagu muuse biixi ugu baaqaynaa in horta dee anugu hal su-aal baan madaxweynaha weydiinayaa taan weydiinayaa waxay tahay nofembar iyo diseembar tee labada bilood soo horreeya dalkana dastuurka iyo sharciga u yaala madaxweyne gacantaadu ku jira mucaaradka cabdiraxmaan iyo faysal waxaan leeyahay sanadka sanadku waa sanadkeenii cabdiraxmaan waxaan leeyahay sanadka inaga ahle waana marka yagi mudana madaxweyne doorashada noo qabo mawda rag maalinba midba qaabano ragba kala caarso waaye maanta waxaanu isugu soo baxnay baaqii musharaxa xisbiga wadani iyo guddoomiyaha xisbiga ucud injineer faysal cali waraabi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxaanu leenahay haddaad doorasho waqtigeeda qabata ku dhici weydo shacabka soomaaliland kama dhiito shacabkii sri lanka waxaad arki doontaa shacab reer soomaalilanda oo madaxtooyada ku qubaysanaya iyo kuwa dhexurda ee waqtigeeda madaxweyne doorashada qabo muusow muuse biixiyow dalka sidaas dhiqi mayso sidaas dhiqi mayso dalka sidaasi dhiqi mayso doorasha lagaa raba haddaad diidid doorasho doorasho iyo dhibaatada geystay oo nimankan leeyahay waxbaa maxay ateen ururadan sheegaya lacagta akhirsabanka la waalwaalanaysaan goobo ay idinka baahan tahay geeya dooni mayno muuse keligii taliska waanu diidnay dooni mayno dabagalana waxaanu leenahay darajooyinka intaad digtid laa kulmiyo ka mida ku biir doorasho haddii aad diiddo muusow xuduuddan waa buurtii kala jeexan ee galbeedka hargeysa sidaa ku biyaan geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka sanaag gaashaanle sare salebaan ducaale ubaxle isagoona shacabka ugu baaqay inay si nabadgelyo ah dareenkooda u muujiyaan khamiisa oo waxaa isu imanayay xisbiyada mucaaradka inay xafiisyadooda hortooda ku hadlaan xafiiska wadani baa ceergaaba u qarnaa hortiisa inay ku hadasho awalan dadka mas-uuliyiinta waa ama xisbigan ama maamulku ma ay xadidin dadkana waxba uma sheegin dadku waa ay dareereen anuguna waxaanu la tacaalaynaa si ay arrintani si nabadgelyo ah ugu dhammaan lahay ilaa haddana xaaladdu waa nabadgelyo bulshadana waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo taageerayaasha xisbigana waxaanu leenahay iyo maamulkoodana wixii aynu ku ballannay waa ka baxdeen waxay ahayd inay xafiiska hortiina ka hadashaan dabeedle dadka si aan salima loo kala diro taasina may suuro gelin
ilaa iyo hadda xaaladu waa nabadgelyo waxaan leenahay arrinta nabadgelyo ha lagu soo dabaalo buluuskana ha la maqlo cabdiraxmaan cawil cilmi bataash wararka telefishinka c b a t v magaalada cirgaab